waxaan la yiraahdaa xawaad la isma dagaalo xawaad la culus kuma aha xawaad la nabad kuma kala hero xawaad la cul kuma kala hero ilaahayga weyn ka soko waxa sabab u ah hal ugaasan leenahay hal imaamaan leenahay kaasan la shaqeynayna dhaqankii xawaad la hadaan u nahay maanta hoggaankayni waa noo dhameystirmay waa ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif maanta waa maalin farxadeed maanta ma waa waa maalin weyn waa maalin Soomaali oo dhan ku weyn maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed waa maalin xawaal loo dhan ku weyn waa maalin Soomaali oo dhan ku weyn waxaan caleema saarnay oon ku caanashubnay ugaaskeenay sharafta lahaa ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif beesha xawaad la kuma kala maqna ilaahay waxaan ka maraynaa kii xawaad la mid ah inuu ilaahay ka dhigo xawaadlana waxa leeyahay xawaad loo waxaan joognaa banaadiraan u badannahay hiiraan aan ku badannahay shabeelada dhaxaan ku badannahay xawaadla waxaan leenahay xawaadlow awooddaada garo xawaadlow awooddaad leedaha garo xawaadlow awooddaad leedaha garo xawaadla allaha mideeyo waxaana la yiraahdaa xawaadla isma dagaalo xawaadla culus kuma aha xawaadla nabad kuma kala hero xawaadla cul kuma kala hero ilaahayga weyn ka soko waxa sabab u ah hal ugaasaan leenahay hal imaamaan leenahay kaasaan la shaqeynaynaa dhaqankii xawaadla haddaanu nahay maanta hoggaankayni waa noo dhameystirmay waa ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif dhaqanka xawaadle anoo afkooda ku hadlaana waxaan leenahay ugaaskayna aan la shaqayno ugaas waa ku garab taagannahay ugaas waa kula shaqaynaynaa ugaas xawaadle adaa hoggaan u ah midnimada xawaadlaa noo muddaa xawaadla waxaa noo muddaa midnimada xawaadla midnimo xawaadla midnimo soomaali midnimo soomaali midnimo xawaadla midnimo soomaali midnimo wabillaahi tawfiiq waaba geli doonaa iimaanka allaa geliyo haddau iimaanku geli diidana dad wax kama qaadi doonaa xawaadla wax kama qaadi doona war inuu xawaadle ilaahay isku duma maxaa tiriyeen xawaadle inuu ilaahay isku duma maxaa tiriyeen xawaadle midnimadiisa inuu dhowro maxaa tiriyeen xawaadle midnimadiisa inuu dhowro maxaa tiriyeen ilaahow wax nala qabo ilaahow wax nala qabo ilaahow ummadda ammaanso annagana na ammaanso fatax بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا عبد الفتاح محمود محمد مصطفى فلاح ما أنتوا حنشوفنا علير تجمد هالجن قبل كهيران وحفر حد إنه إنه ما أنت كسر قيب قلنا دوب كوجاس ككل لباتنات بيش حواد لي وجاس يوسف وجاس وجاس غريف شلت لو حق صبح نيجي تجمد بروح عبد الله عبد الله حنا وحنا هنا تجمد هالجن ساك وحنا تجي دهر وجاس أنا شوف فيه هولي دقمت كسر دعي أنتوا حنشوفنا علير علير وماشى الغصة حريت وجاس ك وماشى يعني رقمات الوصى بندقو وماشى لقود عيسى وماشى لقوسه كبجبين مناسبة الدقيقة على مسار هو جاسك مركز عيد كاستو مقاك داوني سو حلاه هم بليو أنا يا ترى لما أنت يديك من هالكان نوسو دعية أنا قبل ديسو دعية إن شاء الله جزاك الله خير والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمد المسلمين تا إيكسو غيب كشي ugaas duubka ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif waa maalin weyn waa maalin farxadeed dhammaan intii kasoo qayb gashan waa u mahadcelinaa waa maalin soomaaliya oo dhan farxad u ah waa maalin reer hiiraan farxad u ah aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay xawaadlana kor allaha ka dhigo xawaadla kor allaha ka dhigo intaasaan leenahay dhammaan intii kasoo qayb gashayna waa u mahadcelinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacd asalaam maanta waxaa si ratmaa noogu soo gabagabay ugaas duubkii beesha xawaadle waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo ilaahay mahaddiisa inuu si qurux badan oo weyn oo noogu soo gabagabay ugaas duubka dhammaan ummadda soomaaliyeed oo kasoo qayb gashayna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ilaahay khayr haadi siiyo dhammaan insha allah ilaahay waxaan leenahay gool wacan insha allah dhammaanteen insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaa ka soo qayb galay ummadda islaamka gaar ahaan beelweynta xawaadle siday u dhan yihiin waa ku mahadsan yihiin inaa laala intii kasoo qayb gashay aad u mahadsan yihiin waana aad aan ugu faraxsanaa intii kasoo qayb gashayna way mahadsan yihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan maqlayay maalmahan dad ahaya waxaa jooga cadow eriyada ceeldheer waxaan rabaa inaan u caddeeyo kuwaasi runtii xoogaal badan dalka uma aha dalkan dad badan ayaa u shahiiday cadowga iska dul saareen maantana ugaaskoodii ayay si sharafa oo mug iyo miisaan leh halkan ugu caleema saarteen iskale maanta waa maalin weyn waa maalin runtii ummadda soomaaliyeed iyo ummadda reer hiiraanba
iyo dhamaan umada dowlad goboleedka Hiiraan State ba maalin weyn u ah maanta oo ay taariikhdu tahay 13kii bishii May waxay ahayd maalin u astaysan caleema saarka iyo caana shubka ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble farxad weyn bay ii tahay anigoo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Hiiraan State inaan ka soo qayb galo munaasabadaas goobta aan ka hadlayna ay tahay Ceeldheer oo aad wada ogtihiin waxa inta iga jira waa Halgan waxa halkan jira dhinacaygana waa Dahara ugaas waxaan taaganahay goobtii aqalkaasi waa aqalkii lagu saaray ugaaska ee xariirta ee saadka warqabtaanba dhaqankii sidoo ahaa walaal waxaan idiin sheegaya waxaan maqlayay maalmahan dad haya waxa jooga cadaw ee areaada Ceeldheer waxaan rabaa inaan u cadeeyo kuwaasi runtii xood ogaal badan dalka uma aha dalkan dad badan ayaa u shahiiday cadawga iska dul saareen maantana ugaaskoodii ayay si sharaf ah oo mug iyo miisaan leh halkan ugu caleema saarteen uguna caana shubeen runtii dhiigii wiilashii shahaadada ahaa ayay tahay maanta waxa ay shacabigan ku naaloonayaan in lagu tilmaamo runtii la yiraahdo weli goobihii ay dadka dhalinyarada farada badneyd ay ku shahiiday cadawgii baa weli haysta runtii waan xad ogaal la'aan ayaa haysa dadkaasan leeyahay saadka warqabtaanba walaalayaal shacabiga guud ahaan reer Hiiraan State waxaan ugu baaqayaa maanta waxaad caleema saarnay ugaaskeenii ugaasyada Soomaaliyeed ka mid aha waxaan idiigu baaqayaa inaad dowladdiina gacanta ku qabsataan midnimadiina ilaalisaan amnigiina ku dadaashaan midnimada iyo wadajirka iyo amniga oo gacanta lagu haya ayay tahay midda keliya oo dowladda ku dhismaysa waxaan idiigu baaqayaa walaalayaal inaad gacmaha si dhab ah isku qabsataan dowladdiinana aad garab istaagtaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxa dhacaya runtii waa dabaaldegii farxadda ugaaska qiimaha iyo khayaha weyn agteenna kale aad ayaan idiigu mahadcelinayaa guud ahaan shacbiga iyo martida goobaha kala gedisan ka timid oo halkan isugu timid asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat